madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya maxamed sheekh ismaan jawaari oo maanta si wada jira saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ee filla Soomaaliya ayaa ugu horeyn mudane jawaari waxa uu sheegay inuu istiqaalada uu hayay ummada Soomaaliyeed uu ku celin doono baarlamaanka isagoona soo hadal qaaday in ay iska ilaaliyeen faragelin uga timaada dawladaha shisheeye balse iyaga dhaxdoodu ay xaliyeen khilaafkii maalmahan taagnaa si daraadeedna uu isku casilay waa kan isagoo mudane jawaari ka hadlaya arrimahaas waxaan aad u tixgeliyay talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinaya intii ducaynaysa kulligood waa mahadsan yihiin iyo talooyinkii badnaa iga soo gaaray muddadii asmada ay socotay dhammaan wixii talooyin aad soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah war hala kala roonaado ayaad ku soo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey intaasan ka qaatay saa daraaddeed ayaan go-aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u ahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo maalinta 14-ka bisha inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen alla ka sokow oo ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixid arrimaha mabda ah oo aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddan aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye in marata arrimaha soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalooyinka magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado arrintaasi ma ogolin wixii mashkilo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah gaari kara go-aankii uu rabo alla ka sokoon ayaga uga sarreeya soomaaliya mushkiladeeda soomaaliya xallin karta faragelin shisheeye ida loo abdaayo dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyay mudane jawaari muddadii uu dalka u soo shaqeeyay isagoo sheegay madaxweynuhu in 10 sano ku dhawaad uu Soomaaliya u soo shaqeynayo haddana uu u sheegayo in uu kala qayb qaato dhameystirka qabyatirka dastuurka dawladda Soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanku inay labadooduba ku kala ekaadaan shaqooyinkooda ugu horeyn xukuumadda ayuu faray madaxweynuhu inay dardar geliyaan amniga iyo sidoo kale qorshayaasha dawladdu ay ku shaqeyso iyo shaqooyinkooda inay ku ekaato xukuumaddu baarlamaanka ayuu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu jeediyay dardaaran aan u mahadcelinayaa mudane maxamed sheekh ismaan jawaari oo runtii dalka u soo shaqeeyay in ka badan muddo 10 sano ah xilal kala duwan u soo qabtay mudane jawaari waa oday soomaaliyeed waa khabiir dhanka sharciga ah in badanna dowladnimada soomaaliyeed waqti aad u farbadan geliyay go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah wax shuruud uu ku xirayna ma laha waxaan ku dhiirigelinayaa mudane jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaalladii uu ku bixiyey dowladnimada soomaaliyeed gaar ahaan qabyatirka dastuurka waxaan ka filaynaa inuu sii wado talabixintiisii iyo tala soo jeedintiisi dowlaha yiraahda waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto maadaama ay hor yaalaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindise sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka waxaan kaloo aan halkan aan ugu baaqayaa baarlamaanka inay kor joogto ah ku sameeyaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda waxaan shacabka soomaalida ugu baaqayaa inay garab istaagaan dowladda ayna la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada dalka dowlad aysan shacabku garab taagnayn ma shaqayn karto waxaana idin ku boornayaa shacabka guud ahaan inay kaalintooda qaataan hadduu ilaahay raahdo
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الكن مدحوينها يجواري أيا إمانا يا كدب مركي وصوشح بحيين وإسعسري قدوميها بارلمان كدولة فضل الكسومارية محمد شع اسمان جواري لا حدا ومركي يقول ريسي وصحافة الله اللو تانية انتي اي صوبح دي إسعسلا دي سو تدواد يدي يقدم بي أيا دولة سومارية قارهان بارلمان كوحة هري خلافيو ودحي قدومي جواري وموشن لغا كياني محمد عبد عثمان محمد فردارة ستار تيفي حرنت مدح تويدة إيفلا صوماليا مقالة مقدشو.